ururka midnimo oo kaashanaya culimada diinka deegaanada ayaa ka sameeyay dacwo diineed iyo wacyigelin ku saabsan hababka ugu fudud ee looga hortagi karo caabuqa halista badan ku haya dunida ee COVID-19 deegaanada xayira xoodilka cadays beligeedii iyo qadhaadhe waa waxyaabaha ee laga dhaxlo camalka wanaagsan iyo cibaadada ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku markuu ilaaliyo ayaa allah subxaanahu wa tacaala ilaalinaya oo jeclaanaya dadkana jeclaysiinaya ta noocaasa in la dareemana waa arrin aad iyo aad u weyn walaalayaal maxaanunan hadda la sheegaye waxa weeye coronavirus baa la yaqaanay waxaasoo dhan waxaa sababay markii allah subxaanahu watacaala dhulka lagu caasiyey ayuu allah subxaanahu wa tacaala xanuuna noocaasa ku imtixaamay waxa weeye addoommadiisa barh ka mida waliba isagoo aan ku wada qabanayn ayuu allah subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay markaa sabab waxay u tahay macaasidu in xanuuno khatara oo aan hore loo aqoon inuu allah subxaanahu watacaala inagu sababo wayacfu can kahiir waliba allah subxaanahu watacaala in fara badan buu allah subxaanahu watacaala inagaa waxa weeye inoo dhaafayaa in wanaagga iyo khayrka markaa gacmaha laysu qabsado oo dhexdeenna laysku baraarujiyo markaa sidii dadka wax loo bari lahaa yar iyo weynba innagoo weliba dadka yarar lagu dadaalayo oo dadka yarar wax la barayo dadka waaweynna iyaguna inay wax bartaan waa mid daruuri ah oo meesha taalla markaa maxaa salaadaadan lagaaga baahan yahay ka hor maxaa kadib lagaaga baahan yahay qofku haddaanu waxaaba garanayn muxuu salaada intuu ku guda jira akrinaya waxaaba haddaanu qofku garanayn de muxuu cibaadaysan salaaduu tukanaya maxay tahay dadyo far badan baa jira oo salaada dhowr kumanaa maxay tahay waxaan lahay dhowr iyo soddon sanaad ii doona soo tukanayay laakiin waxaanay ku tukanayayn baanu waxba ka jirin hadduu doono faatixadaba qaldeeyey hadduu doono waxaanu akrinaya aanu waxba ka jirin qofka waxaa looga baahan yahay inu wax barto oo aqoonta alle subxaana wa tacaala barto oo qofku mar kasta is eego manzilada uu taagan yahay horta cibaadadan salaadanadoo dama tahay salaad sax adduunkii xanuun baa dunidii kala xidhay gaaliga islaamba guryihii baa lagu jiraa malaa soomaaliya baa suuqa marmarayse dadkii guryaha lagu xareeyey cudur baa ilaahay ku siladay laakiin cudurkaasi gaaladiiyo keliya kuma eedka carab iyo muslim iyo meel kasta uu yimi waa la sheegaya waddanka soomaaliya ama soomaaliya waad maqashay baan u malaynayaa in ilaahay la tawakasho waa muhim weeyaan laakiin taxadurkuna waa muhim ta caafimaadka inu ka walba soomaaliya ahayn oo islaam ahayn oo ka ka ahayn haddana waxaa muhim ah in nadaafaddii kor loo qaado maadaama xanuunku aanu gaaliya islaamba u aaba yeeleen xanuunku si xawliyaabuu ku fidaya saad aragteen waxay labada qof hadday istaabtaan gacantooda wuxuu ku jiraya 22 mirir weeyaan marka hadduu qofka isagoo gacantii qof cudurkaa qaba afka saaro wuu ka qaadayaa baa la yidhi qofka cudurka qaba hadduu meel taabto 12 saacadood buu cudurkaasi meesha ku oolaya taasina waa muhiim in caafimaadka iyo nadaafadda iyo guryaha iyo maqaaxiyaha iyo meel kasta la ilaaliyo dunka diyaaradihii iyo maraakiibtii iyo socodka waa la xidhay etoobiya waxay inoo keentaa qaadka qaadkaa etoobiya keenta meel kasta oo maqaaxi ka furan tahay ama meel kastoo tuula ama magaalo qaadkaa subaxdii waa la keena meel waagu beryo oo maqaaxi ka shidan tahay waa taagan yahay qaadkaasu inankuna ka mid baynu nahay magaaladeenina markaa waxaan kula talin lahaa dadka qayila ama dadka aan qayilin kuwa aan qayilin way mahadsan yihiin kuwa qayilana inay naftooda u degaan inkastoo marka hore qaadkuba la yidhi waa xaaraan walaalayaal waxaa loo baahan yahay bisha ramadaan bishii hore hadday wax inaga tageen inagoo xanuunsanayna ama howlo kale ay nagaga tageen waxaa loo baahan yahay bishan in la qalleeyo si aanay bisha kale inoo soo gaadhin ee halkan idinku timi ee ku abtirta magacan degaanadan aynu degannahay ku abtirsataa waxa weeyaan maaha hay-aad maaha malaha soomaalidu imika labada meel maraya ama gaadhi yar wataa ama wax sheega waxaa loo yaqaana inay hay-aad yihiin inamadaa yaryar shidaalka gaadhiga iyo masaarifaha iyagaa jeebabkooda ka soo qaaday macallimiin bay ahayn duruus dhiga diinta malcaamadaha oo imika way ka xidhan yihiin waxaa layidhi dadkeenna aanu soo faa'idayno hay-aadina kama dambayso dar ilaahay bay u socdaan waxa ay idinku disayaana idin leeyihiin qaata wixii ilaahay idinkaga doo ilaahay qulubtiinna ha geliyo ha ku duwo waxanti ay idinkaga doonayaan ma jirto wax hay-aadka ay kaga wadan hay-aad soo siiseena ma jirto sidaasaan idiin sheegayaa waxaynu had imaka qalbigeenna galay oo inoo hoydo inagu gobol dhaqsaday oo siaa loo eegaya gaadhi soo socdo hay-aad buu wadaa ah ma nihin hay-aad mana wadno jeebka iyagaanu shidaalada kaga soo shubannay odayaashaiyo waxgaradka deegaanadan ururku wacyigelinta ka sameeyey ayaa ururka midnimo uga mahad celiyey wacyigelinta uu ka sameeyey deegaanadooda iyagoona tilmaamay in wacyigelintani ku soo aaday wakhti ay u baahnaayeen waxaana ka mid ah hadalladoodii ilaahay aydinka jisaay mariyo marka hore waaladiinna iyo waxdiga aad noo keenteen iyo qarashka aad soo ganteen aa istiraahdeen gacalkiinnu u tago soo baraarujiyo dee wax kale ma wadaane waxay istiraahdeen
diinta ilaahay baa wadaa horta marka hore mar labaad waa mahadsantihin annana waa idinka qaadanay waana idin soo dhowaynanaa waana idinka aqbalnay ilaahayna innaka hayna ku anfaco sidaasaanu leh ilaahu nagu anfaca rabbigado ee aada u qiimaha badan leh ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga waxaynu uga baryaynaa in ilaahay xasanaadka miisaanka qiyaamaha ilaahay subxaanahu wa tacaala u saaro inana ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ku anfaco yacnii qalbiga ku qaata ee u anfaco ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga yeelo sidiiq xasan jaamac sidiiq waabeeye bulsha tv burco